assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka weydiin iyo warcelin oo alaaba aan uu ku fadhiyo Sheekh Xasan Cabdullaahi Cabdulle oo ka mid ah shuyuuqda magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sheekha maanta waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha soonka buriyo, kadibna qadka taleefanka ayaan furi doonaa insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أنت موضوع عينا وحو أهادونا إذا استيال كان سؤالنا سويدي دي دونان آيتها قرآن كريم كمدة آيتها قارهان كهد الله بش رمضان أحكام تيدا قيبه هذا الدنب أحكام كسو أروري وبش رمضان أيو إن شاء الله تبارك وتعالى موضوع عينا كدل وريق دونا sida hadda ee ciwaankani la sheegin oo ahaa doona aayadaas qaybta dambe. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fal aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min alfajri ayuu ku sii caddeeyey thumma atimu siyaama ila alleyli sadaqa allaahu alcaiim. Aayadaas qaybtaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay ayay maanta ama uu casharkeena ama darsigeena ayuu ahaa doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan qaybaheeda dambe alle wuxuu ku yiri fal aana hadda, oo aayadda uxila lakum leylat asiyaami rafathu ayay ahayd qaybteedan dambe oo axkaamtan maanta oo sida gaarka ah mawduuceena ugu yahayaan uga soo doortay, kaasoo dhammaan ku dul wareegi doono waxyaabaha soonka buriya ama soonka waxyaabaha fasahaadiya, macnaha ku dheela ee qofka soonkiisa ka dhiba oo soonkiisa ka dhiga qof aan soonnayn ama soon ajirlaawo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtaas dambe aayadda wuxuu uga caddeeyey waxyaabaha soonka ku dheela ama ahayn ka buriya qofka muslimka ah ama gabadha muslimada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay fal aana hadda, aayadda markay soo degatay ilaahay ka hadlaya, markay aayadda soo degato ilaahay wuxuu leeyahay fal aana hadda mu'miniine oo ramadaanka lagu jiro baashiruuhunna naagihiina la mubaasharooda. Mubaasharadu waa la yaqaanaa ninka iyo naagtiisa oo si macnaha oo dhar la-aan ah ay isu taabtaan ama isugu tagaan, ala yihaahdaa ayagoo xijaab kala saarnayn. Alla wuxuu leeyahay marka wabtaquu raadsada oo dalba maa kataba allaahu lakum, ilaahay wuxuu idin qoray oo xagga awlaada ah jamaaca markaa samaysaan jamaaca damcan waxaa loo sameeyo ahdaaf badan oo ugu weyn hadafka ugu weyn wuxuu yahay waa inaa ninka iyo naagtiisa ubad ilaahay subxaanahu wa tacaala kala siiyo. Markaana wuxuu leeyahay mubaasharadu iyo jamaacu habeen ramadaan xalaal u idin yahay sameeya. Kadibna alla wuxuu yidhi mubaasharadu waxaa sii xiga wakuluu washrabuu cuna ee caba xataa yatabayana ilaa ay idinkala caddaato lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri. Laba fajar ayaa jira, fajar oo kaadib loo yaqaano oo saqda dhaa habeenkii cirka ku jiidma ama bartamihiisa ku jiidma isla markaasna iska taga, iyo fajar loo yaqaano abyad ama caddaan loo yaqaano oo salaada subax ay ku dhalato. Alla wuxuu yiri ilaa idinkala caddaato labada fajar, fajarka hore marka waxa waaye waa habeen, fajarka dambena waa maalinta ayaa ka bilowda waa salaada subaxi uu ilaahay marka dambe uu caddeeyuu yiri alla subxaanahu watacaala min alfajri salaada subaxa fajarka cad. Thumma kadib salaada subax markii la gaaro atimu siyaama soonka bilaawa oo taamyeela xirta oo toonka la fasahaadinin, waqtigiisa ayaa bilowday ila leyli habeenka kale intii laga gaaro soonkii halahaayo yaa lagu cayaarin yaan lagu dheelin ayuu alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Intaa marka aayadda markii aan ka soo qaadano mawduuceena intaas ayuu ku wareegi doonaa biidhnillaahi albaari. Alla subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku tilmaamay ee sharafta badan waxyaabaha soonka buriya ama soonka fasahaadiya asal ahaan kuwa asalku ah oo asal iyo furuuc wax la yiraahdo ayaa jira. Furuucdana insha allahu nambara ayaa u yeeli doonaa, dibaan ka sheegi doonaa, laakiin aayadda asal ahaan inta ay ka hadashay ayuu alla subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay
waxyaabaha soonka buriya sida alaklu wax in la cuna, iyo washurbu in wax la caba, iyo waljamaac inaan ragga iyo dumarka ay isugu tagaan maalin ramadaan iyadoo la joogo. waxyaabaha marka ee kala ee soonka buriya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey, wuxuuna ku caddeeyey sunnadiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. waxaa lagu sheegaa marka inta soonka burisa ee guud ahaan hadda aayadda asal ahaan inoo sheegtay saddex qaybood, wax la cuna iyo wax la caba iyo jamaac la sameeyo ama galmood la sameeyo maalin ramadaan. aseka waa asalkii ee aayadda si guud u sheegtay. sunnadana qaybo badan ayay iyadana tilmaantay. sunnada waxaa ula jeedaa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa ee lagu qeybiyey waxyaabaha soonka markaa ku dheela ee fasahaadiyo buriya ilaa todoba waxyaabood inay yihiin. nambarka koowaad aljimaacu ee asalka ah, oo jimaaca waa galmoodkii nin iyo naag ay sameeyaan maalin ramadaan. galmoodkaas insha allahu waan arki doonaa waxa markaas isaga ka ratib maayo, laakiin nambarada si guud aan u dulmaro. nambarka labaad wuxuu yahay alistimnaa. istimnuhu waxa waaye waa nuuc asagana oo laakiin mini ee ku timaado laakiin jamaac kuma imaado. waxay u yaqaaniin soomaalida siigada iyo wixii la midka ah. istimnaa ayaa la yidhahdaa mini iska keenid. mini iska keeniddaas marka waxaa la ysaga keenaa sheeye fara badanaa la ysaga keenaa, ama qofka nuucii badan ayay uga imaataa laakiin asoonan galmood samaynin ayay ka timaadaa minida. nambarka saddexaad wuxuu yahay alaklu washurbu, in wax la cabo iyo in wax la cuno, labadaas oo ayagana hal nambar ka soo qaadnay. lambarka afraad wuxuu yahay oo waxyaaba u dhigma in wax la cabo iyo wax la cuno. waxyaabahaas u dhigma maxaa ka mid ah masalan faleebadii nafaqada ahayd, ama faleebadii raashinka ahayd, ama faleebadii sukurta ahayd, iyo wixii hal maalo oo qofka lagu quudiya ka asagana way soo raacaysaa, oo nuucaas xagga ayaa la marayaa ama cunid iyo cabida xaggeedaa la marayaa. nambarka shanaad ee soonka buriya ikhraaju dami, dhiig inuu qofka iska soo saaro waaye, walow dhiiggaas ee culimmadu leeyihiin labada xadiis kan dambe waxaa dambeeyo midka ee fasaxaya ina macnaha xijaamo ama toobid la sameeyo oo ina dhiig layska keeni karo, taasoo ku timaada dhiiggaas toobidda. marka toobiddaas xadiis ayaa tilmaamay inuu afdara alxaajimu waalmaxjuumu, laakiin culimmadu waxay leeyihiin xadiiskaa ka dambeeyey qofka xijaamada inuusan soonka burinin. kulli xadiiska waa noocaas, haddii qaabkaa la yidhahdo waa sidaa, haddii sidaan la yidhahdo waa sidaa. nambarka lixaad wuxuu yahay ee soonka buriya alqay-u camdan, in manta kas laysaga keena. in manta kas laysaga keena insha allahu tacliiq badan ayaa saari doonaa si guud, laakiin haddaanu tilmaamo. lambarka todobaad wuxuu yahay gabdhaha ayuu ku khaas yahay, qaybo badanna saddex qaybood ayaa lagu tilmaamaa, oo ah khuruuj dami alxaydi, dhiig caada hadduu gabadha ka imaado iyadoo sooman soonkeedii uu buray, waxaa la mid ah damu nifaas, gabadha dhiig umusha ku jirta dhiigga ka socda ayadana soonka waa ka buray. oo gabadha ayaa ula jeedaa ama naagta dhashay yaan ula jeedaa gaar ahaan. waxaa kaloo ula jeedaa sidoo kale gabadha markaa dhashay ayadana soonka uu ka buray. intaasoo dhan marka markay gabadha dhasho damcan dhiiggii ayaa imaanayaba, oo loo yaqaano dhiigu nifaaska loo yaqaano. intaa hadda aan sheegay waa waxyaabaha ugu waaweyn ee soonka buriya ee dadkana si guud u yaqaaniin ama culimmada si gaar u tilmaameen ilaahayna subxaanahu watacaala qur-aan ku tilmaamay. waxaan rabaa marka axaadiista soo arooray arrimahaas ee aan soo tilmaamay. waxaa jira sidoo kale markii aan soo qaato nambarkii horeeyey oo ah in galmood la sameeyo. galmoodkaas ayuhal ikhwa oo qofka sameeya maalin ramadaan, alla subxaanahu watacaala rasuulkiisa maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa u yimid, wuxuu yihi rasuulka ilaahayaw halagtu waan halaagsamay yaa rasuul allah. rasuulku wuxuu yihi wamaa ahlakaka, war maxaa ku halaajiyey? qaala ninkii wuxuu yihi waqactu, waxaan jamaacay oo ku dhacay cala imra'atii naagtayda, fii ramadaana maalin ramadaan. qaala rasuulku markaasu wuxuu yidhi hal tajidu, ma helaysaa maa tuctiqu, waxaad xuraysid oo waxad ku xuraysid wax ku xuraysid oo hanti ma haysataa, raqabatan addoon. qaala ninkii wuxuu yihi laa, maya nabi maxamedu ma helaayay, nin waxaan ahay ee miskiin ee faqiir ah. nabigu wuxuu yihi haddiina salawaatullahi wasalaamu calayhi, noqdada lamaad ee kafaaradaada maadaama adiga aada jamacday naagtaada maalin ramadaan, noqdada lamaad waxay tahay hal tastadiicu, awood muu leedahay an tasuuma shahran,
laba shahrayn mutataabicayn laba bilood oo israacsa ma soomi kartaa? Qaala ninkii wuxuu yihi may rasuulka ilaahayow kanaaba xoogay culays igu adda'na waan ahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi haddii sidaa tahay hal tajidu ma helaysaa tudcimu sitiina miskiinan labaatan masaakiin waxaan rabaa lixdan masaakiin waxaad ku quudis ma helaysaa? Atudcimu ma quudin kartaa ama hal tajidu ma heli kartaa maa tudcimu waxaad ku quudiso sitiina miskiinan lixda masaakiin ilaa nabiga intaasoo tilmaamay. Masaladan marka waxaan ka qaadanaynaa ayuha alikhwa ama xadiiskan xugan ahaan waxaan ka qaadanaynaa kow inuu qofka hadduu naagtiisa jamaaca ee naar waajibayso naartii ilaahay subxaanahu watacaala oo gaalada uu talagalay inuu qofkii alla subxaanahu watacaala geli doono. Maxaa yeelay ninkaa markuu yidhi rasuulka ilaahayow naagtaydaa ku dhacay waa halaagsami markuu dhahay rasuulku wuxuu yihi maxaa ku halaajiyey naagtaydan jamaaca yuu yihi rasuulka marka ma dhihin waxaas halaag ma aha ma dhihin dembi iska yar waa ma dhihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay arrinta inay caadi ahayn dembigu uu weyn yahay saddexdan qaybood ama isteeb ama talaabo qaada la yidhi kafaara gudkaada waa sidaas kow addoon inaad xureysid haddaadan haysanin lacag ku xureyso waa inaad laba bilood soontaa haddaadan soomi karin oo da'tahayna waa inaad lixda maskiin aad quudisaa. Culimmadu waxay leeyihiin marka kafaarada noocaan ah kafaaradan ma aha takhyiir ma aha tartiib waaye oo takhyiir waxaa la yidhahdaa middaa rabta ka doora ma aha se uu kala horeysa ayaa samaynaysaa. Haddaad awoodid inaad addoon xureyn karto lagaa yeeli maayo laba biloodaa sooma ma lagaa yeelayo dembiga weli waa ku jirtaa haddaad ka boodo middaan adoo awoodo. Midda hore haddaad awoodin oo ah inaad addoon xurayso laakiin aad awoodo dhallinyaro tahay laba bilood aad soomi karto lixda miskiinaa quudina lagaa yeeli maayo haddaad samaysana dembiga weli waa ku jirtaa lagaama cafinin maxaa yeelay arrintaa ma aha ama kafaaradan takhyiir ma ehe tartiib ayaa la yidhaahdaa. Tan ugu dambeysan waxa waaye lixda masaakiin waad inaad quudisaa. Arrimaha noocaase marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii waa halaagsamay ayuu dhahay nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam arrintaas dhex waa halaag laakiin arrimahana looga baxsan karaa kafaara gudkan. Taa marka waxaan ka qaadanaynaa qofkii jamaac sameeyo kas u sameeyo oo maalin ramadaanna sameeyo dadka macduuriinta aanan ka mid ahayn inuu halaag ku dhacayo oo naar ilaahay geyn doono walciyaadu billaah allah kamaan galnay aada iyo aada ayaa uga digaya dadka noocaas inay arrintaas nooc ay sameeyaan. Jamaacaas marka ayuha alikhwa waa khatar ina loo dhabaadana waaba kasiiba ee kasii daran tahay waxyaabaha keeni kara walidaalika marka ayuha alikhwa qofba ninba ninkii ku xogay xagga dhankaas uga fiican yahay iyo al rabaa inuu kasii fogaado ninkii ka daran oo kasii fogaado laakiin ninkii xoga isceli karo mubaasharada iyo taataabashada iyo ama endhunkooshada ama shumiska waxa loo yaqaano marmar axaadiis ayaa xoogay ayaa baneynayso laakiin umuna caaisha way celaysay waxay tiri rasuulku wuxuu ahaa ninka aada iyo aada usceli karo oo isxakameyn kara ayuu ahaa laakiin dadka hadda jira ilma aha inay dad noocaas isxakameyn karaan. Masaladaas marka halkaas marka aan ku joojiyo oo jamaaca jamaaca waxaa hal maalan dhaannay oo lamid ah al-istimnaa oo qofka inuu iska keeno shahwo taas waxay ku imaan kartaa la yidhaahdaa inuu qofka gacanta isaga keeno ama siiga ama waxa wixii lamid ah oo gacanta isaga keeno ayay iidan ku imaan kartaa walidaalika kaas inuu soonka burinaayana ilaahay subxaanahu watacaalaa xadiisul qudsi ayuu ku yidhi addoonkayga maxaa yeelay ramadaanka anaa iskale waatii xadiiska u ahaa alla wuxuu yidhi ramadaanka anaa iskale wa ana ajzii bihi xadiisul qudsiyaa jiray oo alla leeyahay yatruku tacaamahu addoonkaa raashinkiisa ayuu ka tegay wa sharaabahu cabitaankiisuu ka tegay wa shahwatahu shahwadiisuu ka tegay. Shahwada marka waxa waaye ka tegidda waxay tahay iska keenideeda waay inuu iska keenuu ka tegay min ajli ani darteyda marka wa ana ajzii bihi anaan addoonkii soonka ujaazinaya waatoo dhahay. Qofka marka hadduu iska keenay shahwo gacantiisa ku keeno waa khatar ogow soonkiisa waa buray maalintaasna dib ayuu usoo celi doonaa waana arrimo khatar ahoo soonkiiu fasaadiyey. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam hal maalin ee ramadaan ninkuu soonka ka tago sanadka oo dhan hadduu soo soo maalintaas ajirkeeda heli maaro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka maxaa ku waajib ah qofkii iska keenay muxuu ahaa minada gacantii isaga keenay ama si kale u isaga keenay matalan waa nin wuxuu ahaa xoogay minadiisa ee degdeg tahay markaasoo la raac raacay qof markaas ama cowradiisa oo la raac raacay ama wuu fiirsaday wixii lamidka ah ama iidoo qalab waxyaabahaas la sameynayo ama shaashad iyo wixii lamid oo ka daawday haddii ka imaato wuxuu asaas sababay marba qofka hadduu asaga sababo minada laakiin asoo maalintii hurdaya hadee ka imaato asoo hurdaya usaga keenin taas masalada macnaha ma hoos imaanayso. Walidaalika marka waxaa ku waajibaya la yidhaahdaa qofka iska keenay minada iska keenay ilaahay horta inuu u toobo keeno maalintaas inta ka dhimanna soonka oo af haysto oosan wax cunin
waxna uusan cabin qof sooman oo kale ayuu noqonayaa. maalintaasna waa soo qaday doonaa. toobo ayaanu ku waajibayso rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u toobo keeno. maalintaas soonkii iska fasaadiyey arrin dulinimana waa keenaysaa, qofka dulli ayuu noqon doonaa. maxaa yeelay waa qof shaydaankiisa iyo nafsadiisa raacay oo dulli ah, ilaahay waajibkiisa ka tegayo noqonaya. waxyaabaha sidoo kale aan soo tilmaamay ee soonka furo adiladoodii markaan sii saarno waxaa ka mid ahaa kan saddexaad, al-aklu washurbu, in wax la cabo, inaa wax la cuno. al-aklu washurbu marka maxay ku imaan kartaa in wax la cuno, in wax la cabo? marka maadaama waqtigaga dhacay oo leebaaqaayo, insha allahu tabaaraka wa tacaala sida guud aan usoo sheegay intaas oo toddobada ah, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa aniga iyo walaalaha muslimiinta inuu ilaahay soonkeena naga badbaadinin, ilaahay kugu soon ku xufdi, ilaahay naga dhigo. haddana mawduuc halkaas ayuu noo joogi doonaa. qeybahan dambena dhegaystayaalka ayaa su-aalo ka soo weydiin doono. hada wallahu aclam. aad buu mahadsanahay sheekh xasan cabdullaahi cabdule, sheekh xasan fanax oo maanta nooga hadlayay waxyaabaha soonka buriye iyo weliba sababaha ay u buraan. sheekh aad buu mahadsan yahay. hadda kadib teelka ayaad naga soo wixi kartaa haddii aad joogto Johor iyo hareeraheeda. leenka idaacadda 61-23-23 ayaa si toos usoo garaaci kartaa. waa leenka idaacadda 61-23-23 ayaa si toos usoo garaaci kartaa. haddii aad caalamka aad joogtana waxaad commentskaaga aad inooga reebi kartaa meesha aad ka fiirsanaysi dhegeystaha ku dariiqadkii fursadiisa. asalaamu calaykum dhegeysta. halo, duhur wanaagsan saaxiib. maento alxamdulilah. sheekh xasan fanax aan noo fadhiyo, wax su-aalaa weydiin lahayd. sheekh xasana ha sheekh xasan xaa weydiiyahay hay quqaan hay quqaan iyo waa maadsantaa sheekh xasan fanax. haddii si kale aan u dhigo, qofka sooman haddii uu caytano soonkii miyuu ka buriyaa? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. waa su-aal aad muhiim u ah. qofka sooman haddii qof kale oo caayo soonkii ma ka buraa? dabcan saasay u eg tahay saad ii sheegtay su-aasha. qofka sooman horta nabiga soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka haduu maalin soon oo joogo oo la caayo falyaqul innii saa'imun innii saa'im marratayni, haddii la caayo anigu waa soomanahay anigu waa soomanahay dhahwar nabiga calayhi salaatu wasalaam. kadib qofkaas haddii la buraarujiyo inuu maanta maalin soon ay tahay, waxaa muhiim ah isagana inuu dareemo oo caayda joojiyo. hadduu caayda jooji waayo soonkii ma buraayo, laakiin ajirkiisa nusqaamaayo. wallaahu aclam. bal dhegeystaha ku jira jaanaskiisa. asalaamu calaykum dhegeysta. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. soo dhow sheekh xasan fanax aan noo fariyay barnaamijka. wax su-aala ku weydiin lahaa ramadaan ku saabsan. sheekh waxaa weydiin lahaa tirabka habeenka lixda maxay kabsaatiin soonka? oo waa maadsan tahay. turubta la ciyaaraya maxay ka qabtaa diinta islaamka? raxmaan raxiim. turubta soonka ajirkiisa nusqaamisaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa camal u yeelay bishaan dadka mu'miniinta ee sooman. wuxuu u sameeyey maalinta inay soomaan, ee adkaar akhriyaan, ee qur-aan akhriyaan, haweenkiina inay saraawiixi dukadaan, tahajudkii iyo salaatuleylkii ay tukadaan, tobanka dambena inay masaajidada degaan ay u guuraan, ee ictikaafka sameeyaan, ee dadaal dheeraad sameeyaan, tobankaasoo dhan ay soo jeedaan. marka ma aha inaan camal anaga aan u sameyno, camal allah u sameeyey. ajirka waa nusqaama, aad iyo aad ayuu nusqaamaya. nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii hadalka beenta iyo maalaayo canaga ka tegi waayo, ilaahay wuxuu dan oo kale yahay male, qofkaas asaa oon iyo baahi isku dilay, soonkiisa waxba ajir ma laha. wallaahu aclam. amran sheekh xasan fanax aan noo fadhiya, wax su-aal aad weydiin lahayd ku saabsan waxyaaba soo midbiyey. sheekh waxaa weydiin lahaa filhind ma la fiirsan karaa maalinta ramadaanka? aad aad umaadsan tahay. balka waan filmaanta la fiirsado oo yani filmaanta hindida ay jilaan oo kale. bismi illahi raxmaan raxiim. alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama. su-aashaa jawaabteedu waxay tahay waa mamnuuc.
maalin ramadaan ilaahay saan hore u sheegay camal asaana u sameeyey maalintii indhaha inaan ka soonno carabka aan ka soonno xibnaha aan ka soonno haweenkiina taraawiixii iyo salaatuleylkii aan tukano tobanka dambena aan tahajudka aan tukano taas ayuu ilaahay u sameeyey qofkii hadduu fiirsado filimo wuxuu noqonaa maalaa yacnigii oo looga digay man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu washaraabahu nabiga calayhi isalatu wasalaam yidhi qofkii hadalka beenta ka tegiba iyo filimfiiriska iyo banooniga iyo cayaaraha ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay asaa oon iyo baahi isku dili maayane waxaan oon iyo baahi ahan ka heli maayo yuri marka ma banaana filimaha waaba sii kala daran yihiinba haddii muxaadaro dhageysanaysid oo taasi waa gaar waa diini ama laakiin filimo anshaxa u daran iyo kuwa maalaayo caniga soo hoosgelaya adiga aan waxba kuu ziyaadinaynin aqoon iyo cilmi iyo diin ay kuu ziyaadinaynin waa mamnuuc ma banaana ajirkaaga ayay nusqaaminayaan soonkaagana wuxuu noqonaa ajir laabe wallaahu aclam waaya sheekh haddii aniga oo yani saxuurtii cunayo oo yani ama lagu aadaamo ama ikhaamada ay dhacdo maxay lagu doonaa sameeya bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah su-aasha jawaabteeda waxay tahay qofkii haddii isagoo saxuuranayo haddii isagoo saxuurtii wada ama adinkii ku dhaca hadduu adinka ku dhaca nabiga calayhi isalatu wasalaam xadiisaa ka soo arooray oo waxaa la rabaa qofka adinka dhacay adinkee waay dadka waxaad arkaysaa dadaa waxay iska adimayaan iyadoona fajirka salaada subax la gaarin soonkana wuxuu bilaabanayaa salaada subaxa fajirka lala jeedaa macnaha salaada subax markay dhalato hadduusan fajirka la adimay uusan fajirka ahayn waxba dhibaato male badarkaad waa cunaysaa laakiin hadduu fajirka yahay gacanta waa kala baxaysaa wixii afka ku jiray wixii gacanta ku jiray ku celi xeerada ku celi wixii markaas afka ku jirayna horey usii laq halkaas soonkaada kabilaba hadii la aqiman waa kasii daran tahay waa tufaysaa wixii gacanta ku jirayna waa ku celinaysaa wallahu aclam saan sheegnay mantaga haddii kasleysaga keeno soonka waa bura ama laakiin haddii mantaga man daracahu waato nabi yiri calayhi isalatu wasalaam qofkoo mantaka ka xoog badiyo waxba dhibaato soonkiisa ma laha soonkiisa waa u jiraa waxba oo ajirkiis ka nusqaamina ma jiroor nabiga calayhi isalatu wasalaam maxayl awooddiis kuma imaanin wuxuuna sidaa nabigu ku cileeyey mantaga wax soo baxa waa maan wax gala ma aha waxa soonka burin wax gudaha gala waay mantagana gudaha ka soo baxaa haddaanad adi sababin soonkaagii waxba dhibaato ma leh haddaad sababto soonkii waa buray laakiin waxaa waajib ah maalintaas anaa soonka iska buriyay badar iyo biyaa cunaa lagaa yeeli maayo waad afaysanaysaa badar iyo biyo waa ka tegaysaa maalintaasna diba usoo qadaynaysaa wallahu aclam bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama su-aasha jawaabteeda waxay tahay maya waxba soonkaada dhibaato ma laha mana buraayo soonkaaga haddaadan horey usii laqin haddii aad tijaabo aad tahay aad tijaabinaysid raashinkan inay cusbada ku yar tahay ama inay ku badan tahay adee kaa tahay ee aadan laqaynin dhacankiisii iyo dhadhankii waxba soonkaada dhibaato ma laha waxba soonkaadana fasahaad macnaha ma laha ma uuma fasahaadin maalintaasna kaama burin waa sidaas wax hadda dhibaatay soonka male maxaa yeel ma dhunjinayso wax la dhunjiya ayaa keena ama soonka buriya marka soonkaada wax dhibaato uma geysanin waa kuu jiraa wallahu aclam waayahay waxaan u haray wax daqiiqad ka yar dardaaranka ay ku aadan maanta bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama dhammaan walaalahay waxaa ula dardaarmaa iyo nafsadaydaba iyo qof kasta oo muslim ah maalintan ee aada joogtid waa fursadii rabbiga kuu keenay ee rabbaaniga fursadan rabbaaniga la yihahdaa fursad ilaahay kuu doortay waaye fursadaa midaanina inay kaa fakato waa nasiib daro ee kaaga fakato wax aan waxba aan qiimo lahayn adduunya iyo wixii dhex yaala qiimo malo nabiga calayhi isalatu wasalam adduunya malcuunan wa malcuunan maa fiiha adduunya iyo wixii dhex yaala lacnad baa ku dhacday nabiga calayhi isalatu wasalaam adduunya darteeda inay maalintan qaaliga ah ee hadiyada rabbaaniga ah rabbiga kuu keenay inaa isaga fasahaadisisay inta aan soo sheegnay
aadi aad ayay dulinimo u tahay, nasiib xumo u tahay. Waxaan nafsadeeda ugu dardaarmaa iyo mid walaalahayba inay iska fasahaadinin, ee soonkooda ilaashtaan, indhaha la ilaaliyaa, qalbigaa la ilaaliyaa, dhagahaa la ilaaliyaa, afkaa la ilaaliyaa, uriskaa la ilaaliyaa, dhammaan xubnahoo dhan waa la ilaaliyaa. Oo waxaa la rabaa qofka inuu ka soomo dhammaan jawaarixdiisa ee dhan ee soonto. Walidaalika ilaahay qur-aanku wuxuu leeyahay ina samca walbasara walfu-aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan, intaasoo dhan waa la iska weydiinaa maalinta aakhiro. Marka waxaan rabaa walaalahayga inay maalintan iska fasahaadinin, ee wax maalaa yacni adduunyo aan qiimo lahayn isaga fasahaadinin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nasiib daraa ku dhacday yuuri qofkii hal biri soonkaas oga fakado hadduu sanadka oo dhan 12 bilood oo soomoore, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas ajirka uu ka helaya heli maa yuuri. Annagana xaqiiqada waxaa naga yaqaano rasuulkeena iyo rabbigeena ayaa naga yaqaano. Rabbigeenan waxaa rasuulkeena ayaa baray, oo ilaahay oo abuurtayaa baray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa baray inay qiimo leedahay maanta, ilaahayna qiimo ahaana wuu sheegay. waxaa la rabaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa naga yaqaanaa noo tilmaamay, allah subxaanahu watacaala na abuurtay addoommadiisa anaa noo tilmaamay. marka inaa maalintan aan layska fasaadinin wax maalaa yacni la laysaga fasaadinin, ilaahayna subxaanahu watacaala alxaq looga cabsado, dhab looga cabsado, eenan fursadan mar dambe waxaa laga yaabaa inaynan ku soo marin sanadka kale, inaa dhimataa laga yaabaa. marka waxaan leeyahay yaa laysaga fasaadinin, eenan si gif ay kugu dhaafin, shalayn ay kugu noqonin maalinta aakhiro. ilaahay subxaanahu watacaala si saxa looga cabsado. هذا والله أعلم. guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii weydiin iyo warecelin ayaa intaas kusoo koobayaa. tan iyo kulan dambe waa bahdii weydiin iyo warecelin oo idinkaga tagaya, sida ay nabadgelyo amaan allah.